munaasibadan oo lagu daahfurayay barnaamijka baahinta dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay baahin doonto wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland. Waxaa munaasibadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland, oo ugu horreyntii munaasibadaasi hadal kooban ka soo jeediyay, ayaa sheegay: runtii maanta waa maalin weyn oo aan halkan isugu nimid xafladda furitaanka barnaamijka baahinta dastuurka oo ka bixi doona telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay oo muddo ku soo hawlanayd si uu dadweynaha u gaadho wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Tabinta barnaamijkan waxaa iska leh wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Iskaashiga laga wado wasaaradood ayaa runtii iyo farsamayaqaanadaba wax badan suurtageliyey. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale maamul wanaaga Axmed Jaamac Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliland Maxamed Baaruud, waxayna yidhaahdeen: runtii farxad weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka daahfurka baahinta dastuurka qaranka. Dee qaran runtii curdina baynu nahay oo 28 sano kadib maanta waxaad arkaysaa dee curdinimadeenu inaynu baahintii dastuurkeenna dee ay wasaaraddu mashquul ku tahay siyaasadaasoo dee madaxweynaha qaranku runtii dee ku soo diray wasaaradaha in dastuurka qaranka dadka la baro. Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan kasoo qayb galo fidintan la fidinayo, la faafinayo dastuurka qaranka. Annaga hay'ad ahaan shaqadeedu way fududeynaysaa, aada bay fududeynaysaa in dadkii oo ka warhaya aada ugu wacyigelisan dastuurkii qaranka in loo sheego xuquuqdii ay lahaayeen dadku. Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale warfaafinta oo sheegay inay ka go'an tahay sidii barnaamijkaasi ay ugala shaqayn lahaayeen wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhowaanahan waxaa wasaaradda la shaqaynayay qaybta manhajka ee wasaaradda waxbarashada oo ay ka wada shaqaynayeen sidii loogu dari lahaa manhajka waxbarashada dastuurka barashadiisa. Waan fulinaynaa intii qaybtayada ah. Waxaanan jecelahay in wasaaradda dastuurka iyo golayaashu ay ku guuleysato arinta dadko idil wadanko idil saameynaysa ee qaranimadeenu ay ka aasaasanto inay ku guuleysato ayaanu rajaynayaa. Anigu mudane wasiir waxaa soo jeedinayaa maaha uun dastuurka ah xeerarka muhiimka ah ee dadka u muhiimka ama dalka u muhiimka laftooda in aynu ka sii dayno radio waya timeka aynu siinayna muddo iska soconaysaa casharo dadka dee muxuu ahaa lecture la akhriyayo uu noqon maayo waa qodobo la doonayo in la xafidsiiyo. Ugu dambeyntii waxaa munaasibadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan dastuurka ee ay maanta daah fureen, isagoona sheegay inay ka go'an tahay sidii dastuurka loo bari lahaa bulshaweynta Soomaaliland. Runtii waxaa farxadii ah maanta oo ay tahay 25-kii bishii 7-aad maalin Khamiis ah inaynu halkan isugu nimaadno innagoo isugu nimi baahinta dastuurka qaranka. Runtii sidii wasiirada iga horreeyay mas-uuliyiintuba ay ka hadleen, dastuurku waa qaynuun ama waa heshiiska ugu sarreeya ee dowladdu leedahay kuna maamusho dalka iyo dadkeeda, ama waxaynu odhan karaa waa shayga qof kasta xaqiisa u damaanad qaada ee waxa weeyaan qof walba xuquuqdiisa u ilaaliya. Sidaa daraaddeed muhiimadda uu leeyahay ee uu qaran kasta oo adduunkan ka jira uu u leeyahay ayay munaasib ku tahay in ummadda la baro si ay ugu dhaqanto oo iyadu xuquuqdeeda ay u ilaashato, xuquuqda lagu leeyahayna ay isaga ilaaliso. Maanta markaa waxa runtii aan u sameynay halku dheg uu leeyahay programkan bixi doona
ee ka bixi doona telefishinka qaranka iyo raadiyoga kaasoo ah waadantaade barada dastuurka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee runtii isagoo ka anbaqaadaya maraxisha la soo maray iyo muhiimadda uu leeyahay ayuu isaguna u xil saaray wasaarad gaar ah xilkaasi markii uu anaga nagu soo wareegay maanta waxaynu ku jiraa xil gudashadii iyo dhammaanba intii naga la shaqeyn lahayd